xilibaan dayib xasan booba oo ka mid ah xilibanada golaha guurtida ee Soomaaliland oo wareysiga raasiin iyo sahan TV ayaa eedo u soo jeediyay gudoomiyaha golaha wakiilada ee Soomaaliland Baashe Maxamed Farax kuna eedeeyay in ay ka khaldantay qaabkii loo shir gudoominayay golaha wakiilada ee Soomaaliland marka uu speakerku golaha hoggaaminayo markii hore intaan shuruuc diba gelin qaabka uu haga ama uu hoggaamiya waa qaab sharci ah oo la yaqaano oo golaha marka ay fadhiyaan waxa weeye saddex qaybood buu hoggaamiya marka ay fadhiyaan shuruucda ka doodayaan xeerka marka la ansixinayo waxa la yiraahdaa een qodobka koowaad intaas aan fadhida qodobka labaad imisa u codeeyay ha qodobka saddexaad qodobka labaad imisa u codeeyay maya qodobka saddexaad imisa diidan horta speakerka golaha wakiilada Baashe arinta kuma dhaqmin waxay u muuqataa golaha dhexdiisa inuu musuqmaasuq ka jiro oo isaga uu ku kooban marka aanu wixii meesha fadhiyay cadeyn wixii codeeyay cadeyn wixii maxaa ku dhahdaa een aamusay aanu cadeyn wuu yiraahdo sidaas uu yeesaa sunoo intii 44 baa walba een codeeyay uu yiraahdo waxa weeye halka lafteeda waxa ka muuqda inaanay saxayn een haddaba inta aan ka soo gudbo xildhibaanka oo hadalkiisa sii wata waxa uu mar kale gudoomiyaha golaha wakiilada Soomaaliland ku eedeeyey nidaamkii maalintii sharatoolaha golaha wakiilada ku diideen degmooyinkii golaha guurtida hore darajooyinka B uga dhigeen isla markaasina ay ka soo dalacsiiyeen darajooyinka C xildhibaanka ayaa ku dooday inaanay kooramka ay ku diidi karayeen mooshinka ay hore ugu soo gudbiyeen golaha guurtidu aanu u bixin golaha wakiilada ee Soomaaliland golaha wakiiladu mashruuca sharciga ogolaan waayo ku noqosho ma laha haddii uu wax ka bedeli waayo ama uu golaha wakiiladu mashruucaas tuutarka ay ku soo ansixiyeen golaha guurtidu ogolaan waayo ama wax ka bedeli waayo ku noqosho male saas ku ansixiya kaasina waa kaa een ka gudub farqada shanaad 78 wuxuu sheegayaa mashruuc sharci uu golaha wakiiladu ogolaado aan ahayn mashruuc sharci maaliyadeed oo golaha guurtidu nuxurkiisa ku waa nuxurkiisa waa gudihiisa ku diido aqlabiyad tuutar saddex meelood oo laba meelood xubnaha golaha haddii golaha wakiiladu ku qanci waayo diidmadaasi haddii golaha wakiiladu ku qanci waayo diidmadaasi oo mar labaad ku ansixiyo aqlabiyad tuutar saddex meelood oo laba meelood xubnaha golaha mashruucaasi sharcigaasi wuu burayaa haddii golaha wakiiladu tuutarka ay u soo gudbiyeen golaha guurtidu haddii ay iyagu u waayaan tuutad oo ay saddex meelood oo laba meelood golaha wakiiladu waayaan xeerkaasi sidaasuu ku ansaxayaa guurtidu ku soo ansixisay gabagabadii xildhibaan dayib waxa uu ka dhawaajiyey intii gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee wadane cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi uu gudoominayo golaha wakiilada soomaaliland oon wax khilaafaad ahay soo kala dhex gelin labadaasi gole balse intii uu gudoominayay baashe maxamed faarax khilaafaadka ka dhexeeya labada gole uu soo noqnoqonayo salkana uu ku hayo shirgudoonka uu khaldayo baashe maxamed faarax gudoomiyaha golaha wakiilada soomaaliland waa sida uu hadalka u dhibay xildhibaan dayibe adaana ka mas-uula gudoomiyaha golaha wakiilada ka mas-uula waxaas oo dhan waayo intii cirra fadhiyaba ismana qabsan jirin waxaan yaabanahay lix gobol oo aan goboladii hore ahayn ayaa ku soo baxay digreeta madaxweyne isku mar ama mar mid iyo laba waxaa kala dambeeyey ma isku mar bay ku soo baxeen saddex ka midi waa B saddex ka midi labana waa A midna waa A midna waa A labana waa B waa buu hodla iyo oodweyne waxaa jira saddex kale saddexda kale waxa weeye waxa weeyaan gobolka Haysimo midna waa Saraar midna waa Balligubadle war guurtidu haddii ay soo gaarsiisay ilaa lixda gobolba digreeta ay ku soo wada baxeen ay soo gaarsiisay isa soo gaarsiisay oo ay dee iswaafajiso saddexdii ay soo gaarsiisay maadaama ay kuwaasina bi yihiin kuwana ay bi yihiin kuwana sii ahaayeen isa soo gaarsiiyay hadday guurtidu tidhi
إلا دكتور مدحوني وح بكو صباح هنا أنا كو كرن مايا وح كتيرة وح لقى إليينا كرن مايا باشو ما ما صوماليات بواحد ترى هذا وارح شو ما نكية قد إيه ما صار بيلقدي هشو ما نكية قد ما صار بيلقدي مبارك نريك تلفيشك عالمي قيسان تيفي مقالة بربرة.